wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Banaadir ay ku qaban doonto shir dib u heshiisiin wariyeyna Xasan Kaahiya ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in dib u heshiisiin laga bilaabi doono gobolka Banaadir iyadoo kaashanaysa maamulka ka jira gobolka Banaadir agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaana hoosta ka xariiqay in dhawaan uu bilaaban doono qorshe ku aadan dib u heshiisiin laga hirgeliyo gobolka Banaadir wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta sida ka muuqata magaceedaba waxaa ka mid ah koofiyaheeda ama portfolio-yadeeda inay dib u heshiisiinta qaran ka shaqeyso si taas loo helo waxay bilowday inay ka shaqeyso samayntii ama ka shaqeysay hanaa dib u heshiisiin qaran dabcan soomaaliya dib u heshiisiin qaran way leedahay customary law ama xeerkii baan leenahay laakiin si loogu dhigo rukumo culus waxaa loo baahday in dadka soomaaliyeed la weydiiyo maxaa horta ka qaldan maxaa laga heshiinayaa see loo heshiisi kara taas marka ayaa waxaa loo qeybay wasaaraddu waxay samaysay tiim ama koox khubara soomaaliyeed ah oo ka shaqeysa arrintaas waraadka laga leeyahayna waxa weeye in labada la helo kow horta dadka soomaaliyeed in la weydiiyo wasaaraddu ay weydiiso maxaa soomaaliya isku haysaa maxay ka qaldan mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadashay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in dib u heshiisiin laga hirgeliyo oo gobolka Banaadir taa oo ay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadii dalka iyo muraayadii dalka iyo magaaladan tahay in magaaladan laga bilaabo magaalada hadday caafimaado oo dib u heshiisiin dhab ah ay dadka magaalada degan ay helaan waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso waxaan marka isku soo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib u heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolka Banaadir la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Dr. Baadiyo oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ka qayb gali doonaan dib u heshiisiin laga hirgeliyo dhawaan magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayaa waxaa loo sheegayaa been loo sheegay waxaan rabaa beentaas inaadna meeshaan la imaanina beentaasu maxay tahay marka waxaad ku dareersan tihiin qabiil iyo qabyaalad waa loo sheegay dadka soomaaliyeed waxay ku dagaalameen qabiil iyo qabyaalad ma aha dadka soomaaliyeed qabiilka iyo qabyaaladda waxaa ku dareersiiyey niman siyaasiyiin ah oo xukun isku haysta iyo qaab dowlad xumo ahoo qaabka dowladda loo wadaagayo la isku khilaafay marka dowladdii iyo qaabkii u dhisneed iyo shacabiga calaaqaadka ka dhexeeya marka wax laabay siyaasiyiintii markay xukunka ku dagaalameen markaa ka bacdi bay reerahooda yidhaahdeen waa tolay waa waray qaybta saddexaada ugu dambaysa lagu diriray waxay ahayd qabiil qabiilkuna col ma ahee rag baa isticmaala oo isku diray marka waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego soomaali inay iska dhaafto qabiilaad diraray iyo qabyaaladaan ku dirirnay waxay la mid tahay waxyaaba runtii aan sax ahayn waayo oo loo baahan yahay caqligaas in la bedelo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta cabdi maxamed sabriye oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta uu qorshahan qayb ka yahay qorshe la doonayo in gobollada dalka lagu gaarsiiyo dib u heshiisiin ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey wax badan uu soo socday maanta waxaan joognaa ilaahay mahadi in mashruuci socdo hawl badanna laga qabtay dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin marka laga soo tago hay-adaha dowladda shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya dufcada gobolka Banaadir Xasan Kaahiya Soomaa News Muqdisho